shir ay isugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ucid. Shirkaas oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga ucid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid uu soo gaaray TV-ga caalamiga ee Kalsan. Xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa u dhignaa sida tan: kow, xisbiga ucid waxa uu aad uga xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadii labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garoowe loona sii gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhacdadaasi oo barmadow oo taariikhiya ku ah xukuumadda kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi, iyadoo horena xukuumaddu ciidamada amniga ee ku kala dhex jiray labada beelood ay ka qaaday, taas oo sababtay isku dhicii ugu dambeeyey ee khasaaraha badani ka dhashay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi qodobka labaad: xisbiga ucid waxa uu cambaaraynayaa qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Soomaalilan, qalabkaasi oo leh dhibaatooyin fara badan oo isugu jira qaar bulsho iyo kuwa ganacsi. Qalabkani wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Soomaalilan, xeerka isgaarsiinta qaranka, iyo xeerka caalamiga ah. Dhibaatooyinka faraha badan ee qalabkani uu bulshada u keeni doono waxaa ka mid ah: waxa ay xukuumaddu la soconaysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada isgaarsiineed ee ay sameeyaan muwaadiniinta, hogaamiyeyaasha mucaaridka, iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah ee dalka ku sugan. Waxa ay xukuumaddu si toosa ula soconaysaa fariimaha iyo lacagaha elektaroniga ah ee ay bulshadu isu dirayaan. Xisbiga ucid waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo dheeraa, in ay joojiso adeegsiga qalabkani maadaama uu dhibaato ku yahay xorriyadda bulshada, kana hor imanayo xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaarsiineed ee dalka oo meelo fara ku tiris ah ee ay Soomaalilan horumarka ka samaysay kagana horeyso qaybo ka mid a waddamo badan oo caalamka ah. Saddex, xisbiga ucid waxa uu mar labaad cambaaraynayaa qorshe ay xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooyo cusub goobta loo qorsheeyey in laga dhiso madaxtooyada oo aan ahayn meel ku habboon madaxtooyada, maadaama oo aanay ahayn meel istaraateji ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena dhulka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub uu yahay dhul ay dad gaarihi ay leeyihiin, ilaa haddana aanay xukuumaddu sifo sharci ah ula wareegin. Maanta ma jirto baahi ay Soomaalilan u qabto in aynu dhisanno madaxtooyo cusub, qorshahan oo ah mid aan u adeegayn danta dalka balse ah mid u adeegaya dad gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga ucid. Xisbiga ucid waxa uu ku talinayaa in dhaqaalaha xukuumadda ugu tala gashay in ay hirgeliso dhismaha madaxtooyada cusub ay wax kaga qabato baahiyaha aasaasiga ah ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo dayac badani ka muuqdo. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi waxa wax laga xumaada ah hadalkii dhowaan ka soo yeedhay duqa caasimadda ee ku sheegay in xafiisyada muhiimka ah ee qaranka loo qaybinayo xaafadaha magaalada Hargeysa, hadalkaasi oo ah mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shacabka caasimadda Hargeysa uma baahna xafiisyo dowladeed oo loo qaybiyo, ee waxa ay u baahan yihiin in wax laga qabto adeegyada bulshada ee aadka u liita ee caasimadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaridka ucid. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ucid injineer Faysal Cali Waraabe.